nabadoonada jawharna waxay soo saareen heer u gaar ah bulshada deggan halkaasi siduu ku soo warramayo wariyaheena cabdishakuur shaasha kani waa heer cusub oo ay samaysteen nabadoonada qabaa'ilaadka kala duwan ee deggan jawhar waxaana la sheegay in looga gudbi doono xeerarkii hore oo ay isku dhaqi jireen nabadoonada waxaa lagu casuumay kulankan nabadoonadii xeerkan ansixiyey iyo booliiska oo la rabo inay ka wada shaqeeyaan fulinta iyo malmarinta xeerkan guddoomiyaha degmada jawhar cismaan baarey oo saxiixay xeerkanna goobjoog ayuu ka ahaa madasha qaar ka mida meelmariyaasha xeerkan ayaa sharaxaya marxaladihii uu soo maray iyo ujeedka laga leeyahay waxaanan leenahay wada shaqayn wacan iyo wada hadal fiican iyo cabsi la'aan iyo inay dadkan dadkeenna yihiin bulshadii bulshadeenni tahay maamulku maamulkeenni yahay maxkamaddu maxkamaddeenni tahay odayaashi odayaasheenni yihiin haweenkii haweenkiina yihiin buugga kan oo markaasi aan degsanay waxaa ku jiro dhaqankii islaamka haddii naf disho waxyaabihii oo markaasi ay mudneed oo shareecada islaamka ay ka mudneed kaasoo la turjumay oo loo bedelay af soomaali loo bedelay oo keliya annafsu binnafs waalcaynu bilcayn waalanf bilanf waa tii uu yidhi ilaahay waaljuruuxu qisaas arnaa marka buugaan lagi gacanta aan ku hayo waa buug xaqiiqa waa buug oo maxaa waay buug wahalale laakiin waxaa ku qoran waa shareecada islaamka odayaasha dhaqanka waqti badan ayay xeer ku shaqayn jireen laakiin isma waafaqsanayn shareecada iyo xeerka laakiin heerjow waxay hore ugu soo daareen in nin la dilo leesu fadhiisto haddii leesu fadhiistana yidhahda war nimankaan beri waa la xaajoohaynaa waxay naga qabaan hadda ka hor nimay naga dileen waa no fuudahe waa la tuuraa kiyaa la tuuraa gogasha tagna waxay dhihi karaan madax inaan sii haynaa haddaan xil siina kiyaa la tuurahaa lagu daalay waxaan rabnaa marka buuggan waxyaabaha ku qoran waa shareecada islaamka xukuumada ay ku kal lahaayeen qofta dhibaato geysato oo af soomaali loo bedelay mahad salaad jaamac waa wakiilka hay-adda d d g oo barnaamijkani fududaysay waxa uu sharxayaa xeerkan iyo waxa uu yahay xeerka qoritaankiisa waxaa lasoo bilaabay oo xeerkan la qoray mashruucii hore oo mashruucan ka horeeya lagu qoray oo midooda yurub uu maalgeliyey laakiin dib oogis ayaa lagu sameeyey sanadkan gudihiisa xeerka waxaa la waafajiyey sharciga islaamka culimaaudiin badan ayaa ka qayb qaatay odayaasha dhaqanka ayaa ka qayb qaatay ujeedka marka maanta anta u fadhinaa waxa weeye in la wareejiyo xeerka lagu wareejiyo buugga qoraalka qoran odayaasha dhaqanka kadibna uu helo haddii ilaahay yidhahda fulin fulintaas ay iska kaashanayaan booliiska tusaale ahaan hadduu kiis ku adkaado odayaasha dhaqanka ay usoo gudbinayaan booliiska haddii ilaahay yidhaahdo sida xeerka ku cad marka booliiska ay usoo gudbiyaan booliisku waxay ka qaadahayaan markaas caawinta isagay u caawin karayaan u caawinayaan in qofkii lasoo xiro tusaale ahaan iyo wax la mida kadibna maxkamadaha ayaa loo gudbinayaa iyadoo maxkamaduna insha allahu cadaaladu waafashin doonaan taasna aan ku kalsoon nahay guddoomiyaha maxkamadda degmada jawhar xuseen macalin ayaa sheegay xeerkani in fulintiisa uu kala shaqayn doono odayaasha duba balaas bini aadanku ma dhammaystira oo dhihi mayno waa soo dhammaystiraan dhihi mayno laakiin waxaan isleenaa dad intii dadaali lahayd dadaale ayaa kasoo shaqeeyey marka waa ku qanacsannahay waan idinkula shaqaynaynaa aad aad ma mahadsantihiin guddoomiyaha degmada jawhar cismaan baarey mukhtaar oo saxiixay xeerkan ayaa yidhi intaan waxay isku raacdo wuxuu noqonayaa meer mara sidoo kale buugga sida uu sheegay macalin yacquub wuxuu ka tarjumayaa la yidhi maxaa la dhihi jiray diinta islaamka hase yeeshee haddii la isku cadaawaayo kow idinkaan in laisku cadaabaa haddii laisku magaciisi maad celinaayo ama laisku ammaanaayo anigaa le arkaayo saxiixiiga u dambeeyo ubaxa dhalinta jawhar ayaa soo bandhigay ruwaayado iyo heese ka turjumaya maalmarinta xeerkan ay samaysteen bulshada jawhar haddaad xumudoon ahayd haddaad tuuli lahayd diidmay oo qaadiidmay dooni mayno dagaal oogi ama diid ama doon cabdishakuur shaasha rtn jawhar